بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا ملك سود دلود على ذلك جوكتان ومرك الله يا ايرو تي في يا برنامج دي اني انت بدنا ادوغا براتين انا هلكان كاغا سو تبينو ولي وحان برتك كاغا جيرنا برنامج دي كوسلسنا دورشدي كقبسوت سومالي لان عبشدا يا تبشدا بلشدا غار اهان رير اودل ايان ولي غنت كاغا جيرنا برنامج كمانتا وحان دونينا ان ان كوسو عسونو خليبانو رير اودل كواسي او رنتي حق يا حقوق دودي كوايي دورشدي ايميكا xilibanaas waxa kamida xiliban Idris Haashi Dharar iyo xiliban Muumin Gadiid een qaybta dambe ayaan soo gelin doonaa imika barnaamijka waxa igala qayb galaya professor Ahmed Umar oo jooga dalka Canada iyo een aqoonyahan een Umar een Daahir Ilmi oo jooga magaalada Borama sidoo kale Sultan Guuleed Qarbote oo jooga magaalada Muqdisho soo dhaweyn kadib een waxaan ku soo dhaweyn doonaa een aqoonyahan Umar Daahir bal aqoonyahan waxaan noo warantaa sida wax u dhaceen xaaladii maalmahan ka jirtay Borama Gabiley Seylac iyo dhamaan dhulweynaha Haarliya soo dhawow ajad baad ma sanjeen markii hore waxaan mahadnaq ballaaran halkan maaragtay soo gudbinaya Aira TV oo runtii kamida warbaahinta urbaahin caalami ah oo maxalli ah waxa kale oo salaamaya maaragtay professor Ahmed Umar iyo xildhibaanada maarka meesha ku jira iyo Cabdibahar hadii uu maarka doonto ka qayb gali karo iyo suldaanka baa salaamaya suldaan guuleed deeriye runtii hadii aan warbixin kooban halkan ka bixisnaado doorka iyo ama saameynta ay doorashadii ku yeelatay guud ahaan bulshada Soomaaliland gaar ahaan goboladan awlan iyo darafka bari ee maaragtay sool iyo sanaad waan rabin inaan ka reebo maxay ahayd runtii waxa jira marka horta doorashooyinka way fiican yihiin in dadka si feera loo yacni dadku ay u doortaan si ay isbeddel iyo horumar u gaaraan oo loo helo cadaalad sugan loo helo marka waxa weeye doorashada Soomaaliland ka dhacday marxalado badan bay soo martay waad ogeydeen golihii hore in golaha imika waa la bedelayaa la leeyahay wakiilada muddo 16 sano ay fadhiyeen muddo 16 sano ay fadhiyeen waxa hortaagnaa waxa xeerkii xeer number 20 xeerkii doorashada oo la lahaa warsaaniga kuraasa si feeraha loo qaybiyo waayo qolada dhexe waxay haysteen 7,000 kursi ama beesha dhexe 7,000 kursi ay lahaayeen darbiyada marka la isku wada darana 25 inay gaarayeen ayaan u malaynayaa awdana 13 iyo 12 bariga ayay ahay imiga yacno xeerkii markii la asixinayay way ka hadleen beri darbiyada saamiga kacbanayay way ka hadleen waxna siyaasiyiintii ka hadashay era war balsami horta saami qaybsi hala sa cross aan lagu sameeyo xeerkii waa la tacriibiyay isagoo maaragtay baarlamaankii maxkamadda toos loo geeyay isla markiiba maaragtay qodobkii ayaa laga saaray meeshii qodobkii maaragtay oo sheegay qodobkii saami qaybsiga oo ahaa si joogto ah lagu galay halka mar lagu garo wixii ka dambeeya ajalada loo qabiyo cross ahay qodobkii maxkamaddu way ka saartay oo reeri doorashadii hal la galaa layidhi saddexda xisbi oo runtii saddexdooda hogaamiyada ay beel keliya kasoo wada jeedaan ayaa isku dhinac ka noqday odayada reer awdal iyo bulsho iyo dhalinyaradii waad ogeydeen oo ku madaxweynaha la kulmay saddexdii guddoomiye xisbi iyo oo madaxweynaha uraaja mid ka mid a yahay ayaa halkii kula kulmay sidaasaa doorashada ku galaysaa baa lagu okay iyadoo sidaasa doorashadii waa la iska watay dadka dheg jalaq looma siin gobolladii darafyada bari iyo galbeedba dheg jalaq looma siin sidiibaa doorashadii dadkii ay iyaga laftooda dadkii loo hadlayay hadday jiidaan reaction bay noqon lahayd fiican way ismaaxduuyeen qaarkood siyaasiyiin la shaqeeya xukuumadda la shaqeynaya ayaa loo adeegsaday in doorashada ay qabsanto okay waa badan markaa way ka qayb qaateen in ay ka mid noqdaan yaarka maaragtay murashadeyntii wareyaasha deegaanka waxa kaloo yadna qodob ahayd
doorashada golaha deegaanka oo kale waxa lagu qaban lahaa waqtiga ay xisbiyada ka dhamaato oo in ururada cusub lagu furaa saddexda xisbi oo waqtigoodu kooban yahay oo yani sanad iyo bar ay ka hadhay imiga shan sanaa dib loo doortay bay leeyihiin. Gaab baa jira, ma xisbiyadana muddo kordhin baa loo samayn doonaa oo waxyaabaha jira. Marka haddaan usoo gandadego doorashadii si kastaba u dhacday way qabsoontay, way qabsoontay reer yani waxa horta hoosta ka xariiqaya maanta fisaltiga ka soo baxay waxa laga cabanayay 750 kursi oo ay beesha dhexe leedahay ayaa laga cabanayay. Gobolka Soolbeedka ugu weyn ku dhacday runtii 7 kamidihii oo gobolka Tosool oo 12 kursiyihii 7 kursi waxa qaatay beesha dhexe oo laleeyahay doorashay kusoo baxay laleeyahay. Midna waxaa le beesha fakashani labo beeshii ganayd Sool deganayd waxa uu soo haray 4 kursi. Marka halkii ay ka ahaayeen 750 16 baa imika mise waa 26 waa saamay bursi cusub oo labaad. Marka waxa yani doorashadii siyaasa u qabsatay waxaa jira cabashooyin badan iyo dhaliilo badan oo ka muuqda waxay musharaxiintu ka cabanayaan ama aanu indhahayaga ku aragnay musharaxiin loo codeeyey oo codadkoogii maaragtay aan laga helin meeshii oo tiradii musharax waliba wuxuu jirtay maaragtay muraaqib buu jirtay, muraaqibkiisa wuxuu ka codeeyey goobta ama police stationka. At the same time tiradii muraaqibintiisa soo gudbiyeen foomamka la bixiyey waxay midna df slashon buu ahaa, midna df slashtuba df slashonku musharaxiinta golaha deegaanka ahayeen df slashtuna wuxuu ahaa musharaxiinta golaha wakiilada ahaayeen. Waxa weeye waraaqihii oo bilaasaaxa ayaa maaragtay ay haystaan maaragtay musharaxiintii oo aan ku qornayn tiradii muraaqibintii soo gudbiyeen ay tirooyin kale ay ugu qoran yihiin. Taasi waa mid gobolka awlal sayla oo kale waxaa ka dhacay in commissionariski qaar ka mid ah laga saaro tirintii codadka. Halkaas yani waxaa jira halkaa ku qabsooyin baa laga yaaba oo wasiiro waxaa jiray goobaha iyo degmooyinka ku sugnaa. Gabinay oo kale waxaa dhacay beesha arliyo ama gelibuursi waxa uga sharaxnaa laba xubnood baa uga sharaxnaa runtii, labada xubnood uga sharaxnaa tiradooda way haysteen kuwa ka hooseeyey oo in badan ka hooseeyey ayaa maaragtay markii dambe iyagoo ka sarreeya aan u aragnay labada xubnood ka kala sharaxnayn xisbiyada u ciyay kulmiye. Runtii halkaa waxaa ka dhacay musuqmaasuq badan baa ka dhacay dadkii halkaa degaa ka codeeyey way yaaban yihiin runtii. Marka waxa kale oo jirta musharax beesha gelibuursi uga sharaxnaa baa jiray gobolka Maroodi Jeex oo kursiga marka horeba ay ku lahaayeen Ali Gabriel bedelkiisi ahaa, waxa loo sharaxay musharax oo imiga marxuuma oo dhintay 4 bisha 4 2019 dhintay oo maaragtay musharaxa waqtiga oo maaragtay ahayd waqtigii ololuhu u soo dhawaa ahayd runtii musharaxii dhimashadiisii markii aan gudbinay waxaa lanoogu bedelay musharax kale musharaxa dhintay marxuumka ilaahay naxariistii jannaasiyo waxa la oran jiray cabdirashiid axmed guuleed waxa lagu bedelay nin brofesor oo la yidhaaha brofesor maxamed haaruun maxamuud ayaa lagu bedelay. Runtii xisbigu commissionka waqtigii xaqa loo lahaa sharciga ahay ayaana maaragtay aan gudbinay magaca xisbiga wuu gudbiyey. Runtii waxaa ugu qoray warqadii maaragtay uu ku samaysanayay ololaha ku gelayay sikrada uu ku samaysan lahaa ayaa loogu qoray daabacadihii maaragtay u sameynayay baa ninkii baa ku jira liiska
maanta la leeyahay cod baa ugu dhacay maroodi jeex. Ninkii kale marxuum musharixii kale ee aan ku bedelnay waa laga waayey liiskii loo codeeyay maalintii 1 May. arrintaasi waa arrin nagaga dhacday komishanka doorashooyinka qaranka. Marka ma waxaad leedahay marxuumkii allah naxariistee ayaa meesha liiska ku jiro oo ninkii lagu bedelay kumaba jiraba? Ha, 20-ka xunood ee maroodi jeex ka sharaxan waa xubinta liiska kaga jirta 16. Eega Cabdirashiid Axmed Guuleed waxaa ku qoran codadka ku dhacay 2025. adduunka lamaarag commission og idaacadaha caalamkaa sheegay iska daama aragtay kuwa localka ahe commissionka qaranku marxuum la yidhaaha loo codeeyo lamaarag. Taasi waa mid. Musharixii xisbigu gudbiyey runtii maaragtay jameelo mariye magaciisi ma garanayo. Waan kugu soo noqon doonaa Gaysi lama gaagixiyo siyaasi Cumar waan kugu soo noqon doonaa. Suldaan Guuleed Qarboote, soo dhawow arrinta meesha ka dhacda waad maqlaysaa, bal wixii aragtay iyo ra'yi iyo soo dhawow. Waan dhowahay. Bismillah, allahuma salli ala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi wasallim tasliiman kaiira. Marka hore waan salaamayaa l t v laadihiyaasha barnaamijka, aqoonyahanada ku jira barakusoorada siyaasiyiinta gobolka awdal kasoo hadlaysa ee ugu horeeyo diblomaasi Cumar, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aniga oo ah Suldaan Guuleed Qarboote ee jooga Muqdisho waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Calaykum salaam. Waxa weeyaan kolley maxaan ku dhahdaayay xaajadu inayna wax ugu baahay maan u malaynayaa. Dadka kadata hadda muddo sidaan aaminsanahay laga soo bilaabo 1991 ilaa today oo ay 2021 tahay bay tasti ku jiray. Tastigaas uu fara badnaa oo waxaan ku dhahday noocyo badan buu soo maray. Intaan horta doorashada aadan u iman horta waxaa idiin sheegayaa ummadda gobolka awdal degan iyo mansabkeedii halka u marayo. Waxa weeyaan ummadda gobolka awdal degan ummad kasta oo ilaahay abuuray waxay leedahay jiiran sharafkeeda iyo karaamadeedu ay ku xidhan yihiin. Waxaa ka mid a tiirasha ah goob cadda ama ugaasyada diinta qaacidahada ku ay u haystaan iyo dumarka. Waa saddexda shay ee bulsho kasta oo Soomaali ah ilaasata sharafkoodii karamadoodu ku jirto. Waxaan ognahay saddexdaasi horta in dadka ay ka dhinteen oo hortooda lagu dilay. Goob cadda gobolku lahaa waxa uu weynaa ugaaskii gobolka awda ama beesha Gadabuursi iyadoo la arkayo ayaa garoyacan lagu qufsaday oo indhaha xabad laga geliyey. Waa tas. Waxay ku soo xigtay diintii in yar oo nin iska daroogaysta oo ay kooxda hargeysa joogta ay barasa buurama uga dhigeen intuu gobolka dadkii 20-tii iyo culimadii iyo aqoonyahanadiiba intuu shir u qabtay ayuu masalkoodii diintoodii ay caabudihii ku horcayeen. Afar wadaad baa TV-ga soo fadhiisto diintayadii waa masaajida dhaldhalaalayo wulwulwulwulle buurama oo laga dhisa maxaa lagu caabudaya? Waa diinta lagu caabudaya. Waxaa saddexeeyey dumarka. Dumarkii halka lala maray iyo sharaf dhaca lagu sameeyey oo waxaana halkan ka sheegi karay. Dadka tastigaa lagu sameeyey ee aan sharafkoodii horta waxba ayna u noolayn cid xanta kama qabsanayso. Waxaa magaranaysaa uu ka soo shageliyey aqoonyahan Cumar sidaan ogeynba inay gobolku ka cabanayeen 13 kursi saami qaybsi in dib loogu noqdo saamiga magaranaysaayay la furo cida la cid dhegeysatay malahaa. Lianna waxa weeyaan waxaan loo dhegeysanin baa meesha taalla. Horta dadka iminka la doortay way iska dooranayeen, nin doornaa unbaa loo dareeray. Inta kale
حاويان معان كله ذاي تستجير دتك وكسر دماغي وحياه ما فرق بدل ما نقول هاي سينع مهم جدا لوتك مهم جدا حاويان سينع كراس طلبوي يدور الدهوس إيه اللي جسمي سؤال سوا حيته هاي على يقول رمبا كسر بحدي سينع ما على يقول رمبا دور الدهوس إيه سينع عشورة سوا يدتك على قلعة كقاضي ساي بسؤال وهو باهن بلشوك حساب تنطو مدى اللغات وحانوك لهي لابد من دلك حكومة عيه منك دونيها كوميشن كأه يعني كوضنك هاي سوال من الموال على عرب تهديد انو لانا يجيسي جاي وي نمعس ليران عبدي ولقى لطي موسى بيه عبدي أي أوريدي سوى لمن هو ولا لا. والله الثاني يحدو ذو حياة له وما ملاين أيوه إني عدالة دي أي كسر بحي. وياه. فكر كم يشر لك يعني وحويا وحلوبنا هاي السنة طوق سيل على كسر بحي هاد جيسد حدا دي قريين ترى اللي جايين لاقي لي وراقها الجوجل هاي. وانت ترى بعور نصير سيل على وسطي. waxa la ognahay in jabuuti bulshadii deganay la kala qaybiyay wixii reer awdo lahayd shiiic ka codeynayna la yiri jidku xireeyay wixii aan reer awdo lahayn tareen loo saaray dir dhawa dadka laga soo galiyay maxaa quraahday ee dulka la soo miriyay xuduud Itoobiya ay xarir ka soo galeen waa ognahay waxa ognahay contract-ku Muuse Biixi la soo galay Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa dadkani deegaan maadaama uu ogna ahayn in la galo intixaabaad qeyra sharci ah si anagu aanu ku taageerno doorashada madaxtooyada isku soo wada ururay waxa leeyahay hal xaalad ah mirig xaalad ma dhasho ilmaad reeyaal uu dadka soo sanadood tasti ku jiray testigaas uu la soo maray in hal doorkoodi hortooda lagu soo dilo kamay kicin way jidka u gala kamay kicin aqoonyankooda sunaya kamay kicin qeyb baa laga soo bilaabay iyo galbeedi in si sanad ka soo wareegto waa tebi wax ka soo wareegtay soddon sano dhow marka waxaa leeyahay maxaa quraahday sida horeba u sheegay bishii labaad oo bishiga ku shaaciyay arrayay inay fool halowday afool halowday raadkeedu waa lagu taagnaa raadkeedu waa la helay oo iyadoo la maan waraabay studiga hadana waa soo sheegay calaaya xaal waxa weeyaan isku soo wadagee maanta cidda la xireersanaya ay shisheeyay baa waa beer awdal cidda la xireersanaya cid ku soo duusho meel kale uga timiday ma jirto ayaga istulmiyay ayaga la isku soo maray waskii waha en sultan kama goyn waan kugu soo noqon doonaa geesi lama gaagixiyo imikan waxaan u yeerayaa professor ahmed umar professor wad maqlisa dabcan waxa laga hadlay wad la socota adigu aad ka mid tahay yaani qorweynta aqoonyahanada arliya bal arimaha marka isku soo xoorisid waxa ka socda politikaalka gobolka ka socda ismarawaaga siyaasadeed bal markaad waxaas inuu isu geyso xaaladda uu waxa ku soo baxayo bal anaga iyo daawadayaashana la wadaag soo dhawaa professor horta alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaah baa maadle maanta aaladan lagu kulmiyey waanan idin salaamayaa oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba sulbaanka aqoonyahanka ayra t v iyo adigoo faysalab waan idin salaamayaa biidnillaahi kariim haddaan usoo noqdo su-aashii aad iweydiisay waxaan maqlaynay suldaanka iyo aqoonyahankiiba waan maqlayay habas ahaatee weli waxbaa ka maqan arrimaheenna dhammaantiin waxa wanaagsan ummadda gadaguusigu dhibaatada meesha jirta amba dhexdooda ha noqoto amba cid shisheeyaha ka timaado in ay waadic u sheegaan oy ummaddooda fahamsiiyaan dhibtu meeshay kaimanayso dhibtaas waxay ka timiday
innaga dhexdeena way ka timiday oo dalka Jibuuti baa lagu habeeyey waxan Ismaaciil Cumar Geele iyo Corneil Maxamed Jaamac iyo laba Corneil oo kale ayaa hawshan ka shaqeynayay. Arbitan lagama keenin, waxa laga keenay Jibuuti, waxana waday Corneil Maxamed Jaamac oo joogay markaa doorashada ka dhacay. Annaguna waxa nagala joogay ugu yaraan lix qof oo reerkiina oo arrinkaa ka mid ahaayo ku jiray. Adduunka waxba lama qariyo waayaka ku dilaya ee walaalkaaya waa la iska qabtaa waana la sheegaa. Maxamed Jaamac iyo wasiirka gudaha Maxamed Soomaali la yidhaa iyo suldaanka Abriinka iyo nin Axmed Cabdilaahi la yidhaa iyo xaashaaf weyne maxaa ka dhexeeyey? Waxaa ka dhexeeyey saylac bixinteeda, iibinteeda waa ka dhexeysay. Wax xaqiiqad weeye laga meeraysan maayo, meelna laga gali maayo. Taasi waa mid meeshaa. Waxa weyn soo jeestaan inay Ismaaciil Cumar Geele eedeeyaan oy adduunyada u sheegaan, oy igad u sheegaan, oy carabta u sheegaan, oy adduunkao dhan u sheegaan. Iyaguna inay isku sheegaan, oy tashadaan, oy tala meel dhigtaan. Hadda waxay ahayd sayida markii sidaa u dhacday inay mudaharaado sameeyaan, inay qoraallo keenaan, inay sawirro keenaan, oy caddeeyaan komishankaa laga saaray meesha doorashada in la soo caddeeyay ahayd, in adduunka loo soo diray ahayd, annagana inna loo soo diray. Dadka la celiyey ee lagu cadde lagu celiyey inay sawirro qaadaan, oy jandaaranka sawiraan, oo horjoogsigii lagu sameeyey sawiraan, oo celistii la celinayay soo sawiraan, oy caddaan keenaan, oy adduunyada keenaan ayaa. Sayla in laga mudaharaado oo la caddeeyo ayay ahayd dulmigaas. Laakiin haddii la iska seexdo hadallana la tuurtuuro ma shaqeyno. Waxay noo shaqeynaya ma gudaguursigu miise 7 nin ma bedelaysa Sayla, 7 nin ma bedelaysa Sayla, mana gudaguursina ma rari karto. Laakiin gudaguursigu waxa intaa ka dambeeya diyaar ma u yahay oo ma is abaabulayaa oo wixii ka yimaadee hawla ma iska difaacaya? Ciise hadduu iskugu yimaado magaalada Saylac dhammaanteed, hadduu iskugu yimaado kooga jooga Itoobiya, kooga Jibuuti jooga, iyo kooga awdal deganba, hadday isku wada yimaadaan 2 beelood oo gudaguursiga ma gaadhaan, mana gaari karaa, kursina kama heli karaan. Marka ma isku tashanaysaa oo ma iska celinaysaa oo kuwa xildhibaanada laga dhigay ee 7 nina hadday dhibaatadiin la yimaadaan soo dhawow. Professor raalli ahow Professor Axmed Cumar kama goyn. Dr Cali Baxar soo dhawow, gooni si xagga u yara fariisto adoo maadsan, dhinaca u yara bado. May doctor adiga maaha Professor Axmed, adigu halkaaga fadhi. Cali Baxar baan la hadlayaa. Doctor Cali Baxar miyaa arkaysaa? Hello Doctor Cali Baxar, miyaad arkaysaa? Hello, codka wuu kaa xiranyahay. Okay, dhinacaan u yara bada adigoo mahadsan, dhinac baad u badanta, dhinaca kale ha halkaaga soo bax, wax yar sare u yar qaad kaamirada, wax yar sare u qaad adoo mahadsan sidaa bas. Okay, waad mahadsan tahay. Soo dhawo doctore, halkaa waxaa ku jira Professor Axmed Cumar, waxaa ku jira siyaasi Cumar Daahir cilmi oo jooga Borama, waxaa ku jira Suldaan Guuleed Qarboote oo jooga magaalada Muqdisho. Doctor Cali Baxar baa inagu soo biiray. Soo dhawow Professor Axmed Cumar, ku soco mudane. Horta waxaan soo dhaweynayaa doktorka Cali Baxar, soo dhawow baan leeyahay. Aadna waan kuu salaamayaa, muddo badan ismaynaan maqlin, marka aad baan kuu salaamayaa. Horta marka hore haddaan ku socdo arrinkayga, waxa weyaan gudaguursigu inay ka noqdaan
داعد تلدود ويا ما أنت تضبقف بيك عبنا يان تضبقف مبدلي كرت السيلة أونر شبنا مطبخنا ما نسيه وحلا وح كتر كران ملا لكن وح مغن وده جيركي يتلدي جد بوسوا مغن تاس بان ربنا إن جد بوسي تلوك بلو تلنا وح فوقته اسمه حدمه إن بدن بان شيء جري إن حيبها الإلاليو أو حيبها للدفاعو أو ماشاء الله إنك ربو إن إنك الدقاي وحيبها حيبها الإلاليو ملا وحي قاري سامانتا طبان سنو عدق جلقو سيسي ملا مانتا طلابتي ووري سبا بلاب مايسا أدبط الضوضان حلبا وحبه إنك قادم مايان ما الدفاعنا بدينا ما الدفاعنا دولخينا فلكلية ميالنا مود الجرنا عقلينا ممدينا مرقينا ممدينا مالكينا ممدينا تاسعنا بارنا إنا لغا شقيه أو ضدك اللي يسكوكينو أو لغا شقيه أو لأروريو ويه أدبال ما سطح أدبال ما سطح بروفيسر أحمد عمر وكروسو نغدونا دكتور علي بحر تنتي أن أدركو هردعي سوكا هردعي إنك صور سحن ونسيي سياسي عمر داهر سولو وحينو كان لينو برنامجكي ودورشدي مركا بلسيات وحيار انت هدي اولا صعوتو بلوات وحدير سين وحي واختير لابدنا وحانكو علدونا سياسي عمر داهر بلسيات اولا قبشتو دود ان شاء الله سياسي عمر داهر خيبتو هرى برنامجكي وادكا هذا الشي وحاجرة ديغانك السيلع وحدا انو دول تاغن هاي وحاكات هاي بورمات جوكتا حالدنا وادوكتا هاي ان حلبان ندي سيدا حلبان ادريس حاشي درار ان سيدا نلو شيغيو ميشيغا بناكو قدغي انما دي ولالا هاي با لا خري ودياشي سي با لا خري ارنتاسنا وخا ليهي اسل دد اسل ريركا ان با سمينيا ان حلبان ان مومن جديد سيدو كاله ومركا اسو سو خوريسو واد وريستاي حلبان نداسي مخاي تاهي عبشودود يي تبشودود سو دوو مركا له وأشهد أنني أقول لك البحر إبراهيم أبو إبراهيم بروفيسور أحمد عمر وحيري كنيركا بس على ماشاء الله حتى في يوم من الأيام ورثتي ورثيشو كل دورة دي ماركتي لبا هي أيضا لصور ورثيشو كل دورة كنيركا ولغا ساري يمن تريعا ولغا ساري وفيو هيدا لحظي أيام ماركتي كوش كميليا مركا سمالي تاجو شدو عيسي ويش تقطع لي من تيارها وهو سطوع لزوجه جاي ليدي باركتي شن ما بوقع كبحة لكن ولا يسويين وارن بدي كاره كاره كقاطي أكسب على هاي شموتي عرفتي أنا زوج هاي أقول هذا مكان ماركتي فنجان ويش تي سك سبعة وعشرين وأقوى بسرعة بروزرة من عمر دواعي ما وحيد قال ما يسوي لكن مهمت واحد تعسيرة البروفيسور أبو عمر الحدري ميروح أطلقه الدكتور وسكت شرط يسوع أبو عمر سكت شرط يسوع هو سكت شرط أيو كات شكرا أما لا تشكرا مثلا ما كان عمري سكت شيء ولا أما يونتين بريس بالي بجاء على سكت على وشيء وقت مبوق بينه innaga maqan iyo dulmiga la nagu hayo aynu uga maragtay ee wasan jidhi lahayd waxay saaduba iskutashay dadka reer akhuma ama dadka dibiyaga bulshi hadan jidka dhalso ee iskutashada walaga ma marwaan ee hadda aan ugu yar idin iftiyo doorashada imiga dhaaltay waxii sheegay saaxiibaan la wada kuma qabno in idiris haash dhalal iyo muumin gidi ku tii وا
imikana waxaan siin doonaa doctor cali bahar run ahaantii barnaamijka sidau u dhacayay wax guud inta badan maadaama laga hadlay qodobka adiga aan kugu soo dhaweynaya waxa weeyaan wixii dhacay guul iyo guuldarraba waxa laga baran karo oo bulshadan midnimadeeda lagu adkayn karayo waa maxay baad isleedahay maadaama aad ka tirsan tahay aqoonyahankii bulshaweynta arliya soo dhawow horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan isalaamayaa barnaamijkana runtii aad igu soo dhaweysay maantana runtii dana gaaraho ayaan yaa kasoo hormaray inaan kasoo qayb galo waxaan si kulay inuuna isiri balbalantii aad qaaday wixii aad ka gaari karto ka gaadh baan isiri runtii bulshaweyntan laga hadlayo mararka qaarkood waxyaabo badan oo dadkan banaanka jooga ay muddo ay ka sii digeen baa mar walba dhaca bulshada marka anigu hadlan jeclaan lahaa bal inaan dhegaysto waxaan hadda dhacay waa la arkay inuu dhacayo waa la filaya inay dhacayso marka wax dhacaan uun miyaa marka aynu markaa wax dareennaa ilaa in wax lagu qaato way soo martay ummadda tan in wax ay ku dareemaan waxa soo socda way soo martay waa ka hadalay haddii maxaa hadda samaynaysaan maxaa hadda idiin balaana waxaan way dhaceen way dhacaan mar kasta war maxaa idiin qorshaha haddaad maanta weydiiso bulshada tan gudaha ku nool bay iyay saaran tahay inay la yimaadaan waxa qorshaha way wax la odhan karo oo haray ma jiraan dee ma ogtahay wax kasta oo aad sii sheegtay adigu naftaadu barnaamijkan kusoo qaaday un weyn wax dhacaya qofka kule meel baa la iga saaray oo mas-uul baan ahaa haddii aad leedahay waa lay xaday waa garan karaa nin yidhi waa lay dhacay iyo nin yidhi waa lay xaday waa kala duwan yihiin haddii lagu xado maybe waxaad odhanaysaa qofka isagoon ogeyn baa la xaday laakiin waa lay dhacay qofku hadduu ku yidhaha waxaa is leedahay maquri baa lagu qabtay see lagu dhacay marka haddii uu nin ku leeyahay meeshii mas-uuliyadda la igu saaray la iga saaray war maxaad ugu dhiman weyday baa su-aashu tahay sed hadduu wuxuu qeyda sharci yahay meesha ka socday inaad ogolaato marka horeba maaha inaad baxda saduuqa lagu dul dilay noqonaysa marka ummaddeennu waxaanad garanayn kan sidan u hadlayaa intuu lacag la siiyey buu baxay ma daacad bay ka tahay hadda hadalka dee anugu intii badnaa waan ka maqnaa laakiin waxa ii cadoon oo runtii ii muuqata reerkani waxaanu isagu is yeelin idima yeelin wax aysan garanayn oo hadda u harsan oo wax ku qaadashina maysan marin marka kolay
وهنتن دمي يو أريمه أنا ما أرتدي مكان وضد ولا وح أي كيف بدل إنسان وما دكتنا وما دوينا يدوس بدل شو طالب ما كعدي وقال اسمع لك رباشي واكل هذا اللي وحنش له ما له حد يتوسه كذا أنا ودي بدل لكنه بلشرون تي هذا وحلوش هيك كرا وحكو قال شو وحي أي سوا مري بعكو في الله هذا ديار جروبيان أو إدال كان لقاه ربك لا إيمان يان أو أيود قال بيان وهو موقتي لكن هذا الوقت يان وحن مقل يا هذا يونتي إيو وح قبسنا إيو ماشى لكن ماشى وكده ما نيسجايس وأوجيه وعند حدوده وعند حدوده إيه قانه يسايس إيه قانه يستيل إيه قالوا دولا إيه أوهين كان إيه وحن مركز دما يسوا ماشى ما نتل إنه كم قلا ينانا بدأ يحكي قادنا يار إيه وما يكمل. مركز أنا وحنا لها بلدتك كان إياه وهالسكون قدام. وحكي كم مكان أي شيء يان إياه وهالدون تام. مركز هذا من عادن كده أم الله حد لك راح. أم بو حد كده سكر. لكن وحنا مركز سوي دعيان. ونا ملايين مايين وح وان يعني وانا أي وانا وانا لو جديا أي وحترس وما لو ماي. طيب وبعصرت يعني غبي أقدم ببرنامج كده مش يقد بي مش يقد بينا. سلطان جولد قربتان ويريا سلطان وحن دوني انا وحكاوي ديو وح بضن بعد كهذا الشيء صدق الرماد مهم انا وقت كهذا الشيء يدين كده اقوي عن كي سلطين تي قبل كاساتين توس نلا اوجل قصو تنو ويركياوي ترى الصومالي ده وح كستو دعاه هذا ندت كواليس هرينه يدين كان مرة ربع ايتها ندت كلا دوني ين بلشة اي اندى يا افيانا ام نقطان ادي جوا ما حبوا سلاد هاي هلك جوا نكسن ee bulshadan min nimadeed iyo sharafteeda lagu ilaalin karayo soo dhawo markale aan dhawahay bismillaah raxmaan raxiim aad bay horta ma ugu maadna qariyaa aqoonyahanada maxaa ku raaxday ahmed umar iyo professorka iyo dhamaan diblomaasiyinta goobta ku jirtaa waxa weeyaan nayo waxa weeyaan hadii aad mudahdo hadal ama koro laakiin hadal murtida lagaga dadgaday Soomaalida horeero jirtay hilib la midii waxa weeyaan horta ereyga doorasho meesha aan ka saarno wax doorasho la yiraa oo dhacay ma jiraan waxa dhacay waxa lagu magacdarayna ku sacrifice awoodeed baa lagu magacdarayna laakiin wax doorasho la yiraa inay la dhicin ana idin cabbeynaya doorasho hadii ay dhacday waa kala la qaadnaa dadka علي قرهم باه سيح كالصوب حضي هذا الكيب هذا الدنيا سير ماذا ريال علي قرهم باه سيح كالصوب حضي وصو صار في كل سبب المجلس وصار كل واي بس لا تشوفوا بحر اوكي صول وضلك صول ايه تابع الشياد ايه محمد قاد ايه تارح كلاك ايه بيرمون تيب المهم تعطي كوي ايه باش اللي حكاية شيء بس لا تشوفوا بحر هذه هي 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 هذه ه
الله أول نحرسته لما أرى كروني كيراء أباي الله أول نحرسته ده جل وقلا أولياً تدخي حق در أقول لعضي حقول لعضو أدوك بحي تسيوه ما أصل تيناً عقويها يقلق لها أميريها كترتا أم بيحكم قيمه قواب تيسينا إنك لعي عقويها نسيرين دبا طبعي كان لعضي ما لغم الدهرابه ما تتك اللحيره ما يبدو إلا سلابدوك بسيلة حتى صوب بعضه مو أدوك أركو ما يكي ماشا كان لعضو هدينا لكن ماشي برب ريباها وكان لعني شقا شرعي وفق صلنا كان لعضو أولياً عنقو رهضايا تدروي الفلسطينيين يا تانك يا نبي في تطوير مدعوه لغاية على هاي تود تليب وقت الدولي دمان تصوب بحري إلو مقعابي دورسي السومان لان وشد السلبية أو مع قوصك الكوان القابعة وغض وإن ديدان مدى معاكو رهضاي أن أبن هاي انتخابات غير الشرعي اللي كان بحي بتكلم مع القولن بس هي عدقين على القولن بس هي عدقين صوب بحري ما يحلمان كعلي قولن داخل ليسة ما بنشع على قولنا سيرع جوتوك خالنا يا مايا تدخي كل سجلا قاتلة سيرع جوتوك لغاري لديالا مايا استبقرية وقضوك الكوالات تصد هذا حوالي انت رمي ليسن ورسكوه كينا ميل صواب طواء الدوك مرتا لما عرقوه ميل اسكوه العصم رسولك محمد عليه الصلاة والسلام أيه إلهي ما نكون السارة بكسو دكشي انت مبني بحور تبدأ منينا مركو كي تقولي ترى يا هاي وروي أنت رجع فعلي من هاي حق فاعي وجوش فاعي ده مركي مكلا قطعي عند الإسلام بقوله وعقمانك وأنت ترى ذي اللي ما أنت حق الدول زوج وجوش راع ساي بعويا بكر هلا من أيو سنو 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 وقلا حوقته سني أبتن أبتن سنو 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 كو أيضا كبر سين أولو هاي حبلو هو قبطو أفرطا محاكو راحلاي الدباب اللي يددك مرسي كورا جوانا سواه سيديك سلاوي دي شاكي أفرطا سيديك تاع ويكوش التالك عماها بوشيبها أولاد تاقال أولاد أقوبة دنواي وابليشن كوي وابوشيب سيدي عددي وابوشيب دقل محاكو راحلاي بكي وابوشيب دقل بوربا وابوشيب دقل دقل حدي إيه وقعان طبعا الله ما يعرف يو المامي هرجيسة يو لما كنت تبغى واحد الله يعرفين برؤي إيه هرجيسة إيه بالبرؤي بقول أي بيش الحكة قحط ما هي وقعة حلو بيش كتر بطة ما هي بيش وقعة بقولي يسبد المالوليت وقعة بقولي كل سؤال بقول إيه سكت كده بيش على ما يسوق قيمة قيمة ما طاح إيه قيمة إيه جاه بيش كل ما طاح الله وان ما أنت الله وان شديد جدا أيان إسمد من دون الله، أوكي. ما هي هاي المال كار أي بيش ده هاي تقالبته. قبل بيا هاي. يود ده تقالبنا. ما هي لو ده في الكوبي لو كلا. ما تعيلي أو قليل أه. أيه واحد قليل كذي ده لانك أوبرا. وسعين يوم. واحد أنا وش اللي جيل لك ما أنت إذا تقول كسر سنيته. ما كوا حوي تكيو حلو بيا بس كحلو دي إنه خلاص شرا. أوه بدل اسبدل كيميكا تاوار لليرابا كيفت كروسن او ارتايا الصلاح او يبور لك دريبتا او احبار شو دريبتا صل ايه طوان كل او كامل اعاق لحظة ساعة روضي واحبار شو كل مقيم حال لديها تاريخ ليه سلام بالله لديها ورغم لديك والحجين لديكتي ورغم لديك ايه الكبور ما تكسي يكادك تاوح على براع ايه ميكي دريق عنكو ديبلا ايه تاريخ ليس على براع حتيه تاوح الله شيرو صل ايه طوان كل او ارتايا oo maanta subax ka dooro saac buluuga ka soo baxday taas buluuga kale garbiis ka dhigay kala ardaygii ugu horeeyay ee aan diisa caalkii ee shan dhagax jooyay suuga baar xulaar buu dhigay taala ardaysu ka dhisay marka aan dhimashadiina dadka yiraahdo dhimasho ka baqaan xaqna ay raadiyaan impossible taas ma dhacso taas waxa loo xaray ma jiro waxa uu xaray waxa uu xaray ma jiro marka aad iyo aad baan salaamayaa waxaadku la jirtay dhulka aad iyo aad ku furan laakiin weynad waxa weey wuxuu dareenkeeda la cabtay ku jirtaa yaa og maanta haddu kuma ogaa inagu gaysho yaa inoo cid ku wada jirto aanu sidoo ka wayahay wayahay waad baadsan tahay suldaan gobolada qarbootay imikana professor ahmed umar baan u yeerayaa gabagabada iyo qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena saan u soo gabagabeyno
البروفيسور واحد شكتي كان تقولين ان كتمت ان ودك جيبوتي وكل اني جرتي ان واحد شكتي ضد غير جيبوتي او ديغان كان اني قيب كاهين ان ادويه ما انت وحا كجرو دي شروع يا نظام يا جرو او دولتها عالمك اي كو كلا خير اما كو كلا بحان ان ميلان حبونن ارنت نوعاسا ان سيفي عن اديكا قويان كباتين ان عالمك وبندكتان او توستان waxa meesha ka jira waayo gobolada waqooyi ama Soomaaliland ee qabaailo ama xeer qabaailo lagu wada degan yahay nidaam dawladeed oo weyn oo dadka muwaadinka mas'uuliyadooda qaadaya ma jiro qabiil kasta isaga dhulka iyo deegaankiisa iyo dadkiisa ka mas'uula arrimahaas markay inaad adinka xoog ka saartaan oo caalamka gaarsiisan meenan haboonayn soo dhawow horta alxamdulillaah rabbil caalamiin wa sahwiyan mar labaad waan salaamaya arrinka anagu waan qori karnaa adduunyadana waan u sheegi karnaa laakiin wax walba waxa ka horeeya dee caddayn baa lagu weydiin dadku ma diidan yihiin dadkii guduhu waa inay diidan yihiin taladaas waa inay iyaga ka soo goodaa annagu markaa hadday dhaqaale tahay iyo haddii adduunka wax loo sheegayo waan sheegi karnaa marka qoraal wixii kastaba waan qori karnaa dadka iyagana waan u hadli karnaa laakiin dadka iyaga hadday hurdaan oo iyagu kala jeedaan oo nimbo meel ka joogo oona dantanba arkaynin maxaad adduunyada u sheegay waaniga mar hore la isugu weydiiyey European Union-kan u qoray warqad islaantii Catherine Ashton markay haysatay waxay weydiisay dadkiinu waa hadlayaan intii halkan Soomaaliland ka mudaaraadaysay halkan jooga inay adduunyada la xidhiidhayeen xageed ku maqnaydeen ayagu marka taas baa lagu weydiin marka waa inaad jawaab u haysaa waa inaad caddayn u haysaa marka dadkeenni ma tuusayaan ma la tuusin karaa iyaga dantooda ma ka hadlayaan haddii taa laga hadlo wax walba waan qaban karnaa anagu dadkayga diga wax walba waynu qaban karnaa haddan mid yar waan maasataa mid yar haddaan kugu daro professor dadku waxay leeyihiin hormuud iyo dad haldoor u ah sida la sheegay inta badan dadkan muddo 30 sano ah dhibaatooyin dibindaabyaal lagu hayay waxay la qabsadeen xaaladda ay ku nool yihiin inay tahay mid caalamka loogaga dhaqmo idinku waad arkaysaan waxa meesha ka jira dunida si uu nooshayna waad arkaysaan meenana ahayn idinku inaad baxdaan oo tagtaan oo yaraan gobolka Harawa oo aad halkaas ka bilowdaan olole bulshadaani lagu baqti afuufayo talafteeda mas'uuliyad in saaran meenana ahayn ma weyna saaran tahay waa la tagay Harawa Addis Ababa aan tagnay Harawa la tagay Cali oo ugu dambeeyay baa tagay waxba waayo nimanka awdal jooga haddaad suldaan u yeedho iyo haddaad xuquuqyahan u yeedho iyo haddaad siyaasi u yeedho midna kuuma jawaabayo kuumana imanayo haddaad boorama ugu tagtana xidhuu leeyahay marka aduu ku dhibaataynay waa inaan kaygii waa inaa adeerkay waa abtibaar u ahay male marka waayo waxa uu muuqda waxaanaad adigu garanaynin maanta haddaad ugu yeedhay idaacadda laba suldaan oo keliya ma helis ma ku imanaya mana ka jawaabaya dadkana madaxay kaga fadhiyaan marka hadday dadku iska ridaan iyaga oo dadku kacaan oo dhalinyartu mudaharaado annagu wax walba waan qaban karnaa Addis Ababa sheegaysay boor maan tagi karnaa marka waye waad maasantahay Dr. Cali Bahar isla su'aashaasi fadlan soo dhawow mar labaad waxaan salaamayaa Axmed Cumar iyo dhammaan inta dhageysanaysa runtii Axmedna si fiican u dhigay Suudaanka ka horreeyana runtii arrinta wuxuu dhigay halkeeda u dhigay oreen qof haday qof wax ku dhacaan oo la yidhaahdo maxaa dhacay waxaa la raadiyaa wixii dhacay halkuu ku dhacay iyo siduu u dhacay adduunka waxbaa tusi kartaa horeen waanigii markii dhowtalaa nin baa yidhi meel baa layga saaray muxuu u dhiman waayey muxuu u badbaadin waayey ummaddiisa muxuu ka doortay ma lacag buu qaatay dadkani marka waxa weeye neeg waxaa weliga waxaa muuqata oo horena looga hadlay in dadkan bowrama meesha la yidhaa lagu soo ururiyo xeeb in laga soo raro gebiley in laga soo raro ma ogi ummaddu say waxu arkayso gebiley iyo awada loo isla eg hal gebiley ka soo baxay ma jiro waa degnaano way leeyihin kuwii u dhashay baa boorama rabaa inaan ka u ordaan kursi
كي بونو دشي ايا دوني انو بورو مكرسي مالك سياسة دوال لغي عبا اني لوكو ليدا سياسي غير كمتي لا والغي عبا اني دنك انو دنك ووتو مغراني دنك اوكا ووتو لكن ادقو اركي ان ريال دن لغو سوري اولا ادادو سمرو مالا ميدا ري بورو مالا ميدا حدا دانا بورو مو كودلين بالا ميدا ري بورو مالك واحا كاني واحا قرسون ماها ومدو مركا إنا إيهو ديدان أو أي مباريران إنا دينتان ومبو داتكا كانينا أركا كانا لكن ميل بان فردية يا قاد بان عنا يوان الأوية ماشا قينيس أجوك محادوسي جيك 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 إيهو دول كانا سيهي ساحيطا هدي آباد اسكود دايني وانون اسكود دايني لابا قف أو ريالكا ديگان أو أفقران كرتا أما أنا أقول لك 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 أنا إن حدث كان نول أي وحوجا سيكوب عيان وتاريخ النسبة ليس وحوجا نلول لغوسي هايو تاو على سمين كرا سياو بدن بالله سمين كرا لكن هالك أي وحكنا عيان وحوي قفكو إنه إك سو غير سو مالي هون عدي كديمن غير كستم يشي سو هاي سو قريب وقاست قري قادن مايو إنك كي وديمن مايو أنا ديمن مايو وحنا دوري يا إنا إن حكم كل إيدي بده مش غنيش مرة قوة كان وسيلة هم مركون لوش يعني قوة كان ليدي سياسيين بيه بورا مه مركي سو قاعدان هلا قال دالو كرباش جد هلا قصرو بس كي إلا وعد كله أنا ما يدين يوري ران كله تشهد أما جبوت هلا قطو أما ما رأيت إن هرجسانو لكن أمم ده تاني ده كان إيبي نية يقال إيبي نية أك استعمارك روك مرك يمين أفريقيا ولكن ولكن دولار سوق أبطا إسلام فريق سياسة كلام ولكن إسلام فهو سدا يوكاني كري واحد هذا ماشي كسرة وواحد نوع عاص مرك أمدنا هنا يدو أنت إسكوتش إستان أي إسكا قبطان أو تنجيت كحران مهاني بنان كا رنتي واحد لقى قبان كرا وبسكيرته متى يسمعين كلام وحوي سياسيين تتن هذا إسكت قطان أدونك كلام السيدة يقول حلم الهايان كف كلام فهو الله سمعين كلام وتا أحمد وشيري لكن أنت يجوز أجي يعني اللي يهين كلا ما تعبان كرو عدوا حق قبل كتاب هذا بعض ما صنت هاي ونسوقنا نذنا برنامج كن أن وحنسين يا سياسي عمر داهر علمي وحد كسر حريص سودو سياسي جان السلام يا علي بحر يا أحمد عمر يا عمر في جنيد بقى هنتي أنا جوجان شو جا وحنا بليه أبادلي أما كذي درين كده ليرتا بري جاهل سو علي بحر شو جا أنا بعاوني ياسين بلوا ليكسني إلا ما بيكون هو على داكر كود ميروي على كتوري شكل اللي هو قرالي يعني واحد مسلمي قبل أبلين بالو مستمعيو قبيل قبيل بالو يعلم حالك مشكورين يعيطا إن أنا كنين دارين على حدوق وكدوران إن كي يعاطل ورطا واحد دعاي كوب مهمي وإشي كاملة سلاو على الشيء أما رفزرع في الشيء ويعني واحد صعبين بلان إنه يلانا يمن نقل دولتو وحانا عالم كيلة تسودة ماركسي I'm going to go to the house. ما يعني واحد يقول سنعلي جيّا
labada dhinac oo socdaan dhibaatooyinka way leeyihiin laakiin dad waxa kan ka hadla weeyeen dad qorigooga haysta weeyeen dad runtii in talaxooda hayse soo jeeda weey dadka aadul jooga mana noola mana dhibanti weey waxba igu dhacay maahaana waxana wax ku sameeyey maqal miis dhalinyar bay leeyihiin baadiyay leeyihiin maanta halkan kan boorima lagu soo ururinayan waxay dhacayaan waa la arkayey war ummaddu way is-xoreyn kartaa qadiyadaada waad gudbin kartaa haddaad la aamusto dhibaatada kugu dhacda haddaad la aamusto oo tiraada haddaan hadlo waan dhiman amba inankaygu hadduu hadlo wuu dhiman dee weligaa heli maysid wax kama waad ogolaatay taa kulli ma arko waxaan qabaa dib ha loogu noqdo dareenkii berigii dhaweyd ee dhalinyartu ay waday dib ha loogu noqdo adduunku markaa waxyaabo badan baan xitaa gaadhsiinay dareennadan iminka socday taaqudhiidaa iyay lug ku leedahay meelo badan baa lagala soo hadlay dhaqaalaha meeshan ka socda haddii maanta ay weydo somalilan meel a usocotaa ma jirto gadabuursinaha iska dhaafamay xabar baa arrimo ka soo socdana iska dhaafa meeshiisa siduu ugu noolaan lahaa u xukumi lahaa isagu ha u taliyo inankiisu siduu waxu noqon lahaa ha ka fikiro taasina nabad baan rabnaa kuma imanayso nabad baan rabnaa kuma imanaysoaad baad umaadsantiin inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta aynu ku falanqaynaynay arrimaha doorashada iyo xaaladaha ku gadaaman barnaamijka waxaa maanta noogu marti ahaa doctor cali bahar professor axmed cumar labadooda reer canada yihiin suldaan guuleed qarboote oo jooga magaalada muqdisho siyaasi cumar daahir cilmi oo jooga magaalada borama akhyaarta barnaamijka midnaba intaan ku kulmeyna waxaanu idin leenahay idinka iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha laba